madaxweynaha shabeelle maxamed cabdi waara ayaa magaalada beledweyne kaga qayb galay shir looga hadlayay xaaladda ammaan ee gobolka hiiraan, gaar ahaan xaaladda magaalada beledweyne. waxaana shirkani goobjoog ka ahaa madaxda ugu sarreysa amison maamulka cusub ee gobolka hiiraan. sidoo kale shirkani ayaa waxaa looga hadlay qaabka maamulka hirshabeelle ugu diyaar garoobi lahaa maalmaha xorriyadda ee fowda nagsu haysa. guddoomiyaha cusub ee gobolka hiiraan cali maxamuud caraale oo shirka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in wax badan laga bedeli doono nabadgelyada gobolka hiiraan. waxaa sharaf weyn inoo ah maanta inaan halkan uga qayb galno shir looga hadlaya amniga dowlad goboleedka hirshabeelle, gaar ahaan gobolka hiiraan. uu shir guddoominaya madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle maxamed cabdi waare. ay ka soo qabgaleen taliyaasha ciidamada Soomaaliya, taliyaha ciidanka SNA, taliyaha ciidanka maxaa la yidhaahdaa booliiska, iyo taliyaasha ciidamada AMISOM ee loo yaqaano sector 4. shirkaas waxaa looga hadlayay dhammaan sidii wadajir looga shaqayn lahaa amniga gobolka hiiraan, gaar ahaan magaalada beledweyne, sidii la iska kaasho lahaa in la xasiliyo gaar ahaan magaalada beledweyn, iyadoo la xusayo maalmihii xorriyadda Soomaaliya oo 26 Juun, 7 Juun maalinta xornimada jamhuuriyadda walaalaha Jabuuti, iyo maxaan ku irahdaa maalintii xornimada Soomaaliyada 1 Luulyo, iyada oo maxaan ku irahdaa waxaasoo dhan loo diyaar garoobayo, ayaa maanta waxaa halkan ka dhacay shir la rabo in lagu sugo amniga magaalada beledweyne, caasimadda gobolka hiiraan. shirkaasna wuxuu ku soo dhammaaday safgarad iyo jawi wanaagsan, sidii howlgal mideysan loo wada samayn lahaa amniga lagu sugayo magaalada beledweyn, looguna diyaar garoobi lahaa maxaan ku irahdaa dabaaldega xornimada toddobaadka loo yaqaano toddobaadka xornimada Soomaaliya, 26 Juun, 7 Juun oo maalinta walaalaha Jabuuti, iyo 1 Luulyo oo maalintii xornimada Soomaaliya ee qaadatay. shirka noocaas ayuu ku saabsanaa, iyo guud ahaan isbarasho iyo sidii maamulka cusub iyo AMISOM ay maanta wada shaqayn lahaayeen, si wadajir ah ay iska kaashan lahaayeen amniga. shirarka soo socdaan haddii la yiraahdo aan guddoomi doono amniga haddii la yiraahdo, oo AMISOM iyo shirarka maxaan ku irahdaa ciidamada Soomaaliya iyo maamulka gobolka hiiraan haddii la yiraahdo, oo asna maxaan ku irahdaa toddobaadka dambe dhici doono haddii la yiraahdo. sidaas ayuu ku saabsanaa. insha allah wuxuunu kusoo dhammaaday guul. waa su-aal wanaagsan. waxaan ka codsanaa dhammaan dadka degan magaalada beledweyn inay isdejiyaan, inay amniga ka shaqeeyaan, inay u diyaar garoobaan dabaaldega maalmaha xornimada Soomaaliya iyo maalinta xornimada Jabuuti oo loo yaqaano toddobaadka xornimada, 26 Juun, 7 Juun maalinta Jabuuti walaalaheen, iyo 1 Luulyo, dabaaldegaas inay u diyaar garoobaan, inay amniga sugaan, inay wixii khalkhal keeni kara ay la kaashadaan ciidamada nabadgelyada. amnigana waxaa si wada jira wada sugi doona ciidamada Soomaaliya iyo ciidamada walaalaheen AMISOM, laga bilaabo saacadda la joogo. waxaa maxaan ku irahdaa la isla gartay in la sameeyo howlgal wada jir ah oo lagu xasilinayo amniga magaalada. waxaana bilaaban doona u diyaar garowgii maxaan ku irahdaa dabaaldega maalmaha xornimada Soomaaliya. marka waxaan soo jeedinaa reer hiiraan, khaasaan reer beledweyne, inay amniga sugaan, inay nabadgelyo soo jeestaan, inay dowladnimadeeda ilaashadaan. waa maasantiin. Shariif Cabdi Maxamuud Wadani, Telefishinka Caalamiga, Star TV, magaalada beledweyne.